Pujaan ada kau robot buat mamlah besar tiga kat segala wah dengan segala kesuman buah aku sedih ayah farabadan orang jir soal nak nak ni ayah asuhan orang waktu itu bufi atau dia ada ia berdi buka alamat buat bufi ada orang itu email mahadi nanti bus nak ni ada muda tu bawa asha ayuh agan nasi kesuan illa albraka kesuan dia berdi melu bawa kesuan jadi ada orang yang lu gisti haus ki galalna ee ci agaarayda ma ku xoolud tirin ama beeraha labadaba ee markii hortana dalalku waa baabiyay beeraha hadana iyadu ay tahay taayto xilligii taayeen beeraha la beeri jiray oo dharoobii iyo meelahaas ay xuwa ku abtay ee dhibaatooyin uu u geystay ee siifki rushbay magarad waa gartay marka ay xaso aad buu martay digmada kusuwan iyo tunadinkeeda aad buu fara ku waaya goor ma lagu arkay in ay xakam tirada badan ee magaalada isku shuban iyo beeraha ku dhawdhow goor ma ugu horeeyay waxa ay soo sidii waagi loo buufiyay waxba ma uusan tagin alfuna waa wax ku kuura oo habta meel taga ma garatay marka ay aan hadda laba usbuuc anaga hadda fara kul buu waayay bishii hore to sidaas oo kale to waxa ay kusugan aad ay xoog badan baa yimi haddana wali waa jooga wax umleen ayaa maanta ay dhaw wax walaayeen waa gartay maxaa dadaal ah oo aad sameeyseen maadaama ay xakan uu yahay mid deegaanka si aad ugu fara badan u haysta maxaa dadaal aad sameeyseen ka shacab ahaan waa laga meelaha ay qosayso daarada iyo meelaha ay qosayso robotka waa siinay iyaguna waa ku dadaal waa sameeyeen oo diyaarada adduunka laga keenay iyo gaadiid waxbu ayay waxa soo keenay diyaaradu wuxuu wax soo noqnoqonayo oo ilaahay oo qayb ma ahaane haddii ruulahay ku awooday wax ka qaatan mabalaha ma jiraan marka beero uu khasaare badan uu gaarsiiyay ayuu ayuha beeraha hadda magaalada suuqa waa joogto timir xilligan timirta ayaa kasoo goona beeraha timirta oo dhan oo ka dhigay ever hadii aad bixin tagto beeraha timirta oo meelna ku gowa ku hadarkaysaa ayaxba ayuu xubin timirtii waa u qaaday mirihii iyo falki timirta kulliba iyo wixii kaloo geedmirooda ah oo maka caleen lahaaba waa garsa marka ay xafara kulgu ku ayaana waxiga degmada suban iyo waxigeeda ugu dambeyntii maxaad fariinaha u direysaa wasaaradda aad u joogto magaalada isku shuban mar labaad iyo mar saddexaad maxaad fariinaha u direysaa fariin waxaan u dirayaa wasaaradda iyo meelaha hay'adaha kale ee khusaysaba inay arrintan gacan weyn ka geystaan sidii dhulka deegaanka iyo waxyaabaha xoolaha oo cawska iyo beeraha wixii kasoo baxba loo badbaadiyo in xoog la saaro arrintaas sidii maartay baalka lagu hortegi lahaa oo albiiro buufin dambeeyo loogu celin lahaa